wasiirka wasaaradda arrimo gudaha dowlado hoose reer galisiyo dowlad goboleed koonfur galbeed soomaali mudane maxamed abuukar iyo weefdi soo gaamiyay iyo geeka deeran degmada ceelbird ee gobolka bakool weefdiga iyo madid meelo deeran wayba meelaha ka dhowaayay guddoomiyaha degmada ceelbird mas-uuliyiin ku tirsan degmadaasi walgorodka haweenka iyo xildhibaano ku tirsan koonfur galbeed oo ka sugnay deegaankaasi wasiirka yamadil hadhowaayo kubaad wayba meelo ku hadlay hadal hadhowaayo ana meelaha ku jeediyay guddoomiyaha degmadaasi usoona sheegay in qaab fayle ka dareerta hoologii langidmidii guddiga farsamada oo aan hil saartay maamulan suubyowga degmada ceelbird wasaaradda arrimo guda waa koo guddoomiyaha degmadaasi oo hadal hadhowaayo iyo warbixinba sii wasiirka magaalada ceelbird ee aan si nabad ugu soo laabanno anigii iyo weftii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda koonfur galbeed iyadoo waxaan markii hore ka tagnay oon iyo kuleyl badan uu ka jiro waxaa ilaahay mahadiisa inuu roob badan ka daayay oo qabow badan uu ka jiro wuxuu wasiirku socodkiisu daaranaa sidau horraanu sheegayba qorshihii maamulo sameynta degmada ceelbird oo ayaamahan ba socday oo meel fiican hadda marahayo dhammaystirkiisii waxaan ku rajo weynahay in ilaahay ugu guuleeyo dadka ceelbird inay fursad u helaan inay soo doortaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay ku kalsoonyihin ku qanacsan yihiin ilaahay idinkiina waa ku guuleysan doonnaa haddii aan ka warbixiyo safarkaygii hore baydhabo waxaan ka qayb galnay shir muhiim ahaa oo ay isugu yimaadeen guddoomiyeyaasha gobollada iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgalay guud ahaan koonfur galbeed si baahiyaha jira baryahan waayadan dambe koonfur galbeed iyo horumarkeedii iyo sidii ay marxaladaha taagan laysaga wareysan lahaa tiina waxa waaye ribood fiican iyo waxa waaye waxqabad fiican ayaan ka gudbinay waxaan ka rajaynaynaa in waxqabad wanaagsan iyo horumarin dhinacyo badan taabanaysa ay ka soo baxaan runtii wuxuu ahaa shir muhiim ah oo farxaddiisa iska leh degmada ceelbird waxay ahayd degmo xor ah tan iyo muddo badan burburka soomaaliya iyo kadib aan abid aysan qabsanayn nabadii waxaa jiray dib u dhac iyo horumar la-aan baahsan oo ka jirtay iyadoo xor ahayd marka waxaan ku rajo weynahay in hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba ay fursad u heli doonaan ay wax ugu taraan oo wax ugu qabtaan mar hadday aan gudbinay xaaladdii nabadgelyadeedii iyo si la mida baahidiiba marka waa mahadsantihiin t v-ga koonfur galbeed iyo warbaahinta kaletaaba waa mahadsantihiin anka dambooyntiina wasiirka arrimo guda dowlada hoosereed ahelisyowka dowlad goboleedka ayaa usuuna meelo ku hadlay usu oo sheegay an jeedidu sandeeri degmada ceelbird waana eta ini degmadii aan hela lahayti maamul dhundhunyi oo bulshadii dhan ku qibqaadaasa taas oo la firadow ini bulshadaasi horumar ka deerta waa ko wasiirka oo arrintaasi ku hadalow oo shaqadaas sii wada insha allah si aan shaqadaas udhamaystanaano insha allahu tacaala kulley ula kalena waa halkaa intaan joogno oo shaqadan kalena waa qaban doonaa laakiin inta ugu badan oo shaqadeen aan qaban doona waxay tahay sidii golaha deegaan dadkan bulshadan ceelbird iyo deegaanada ku hareersan siday u dhisan lahayn golo deegaan iyagoo iska soo doorteen odayaashii dhaqankiibaa in muddooyin halkaan loogu waday tababaray wax soo qabanayo kulley intiiba gebagabay noqdeen marka wasaaraddu hadda waxaan u nimid sidii aan barnaamijkaas u gebagabayn lahayn waxaan rajayn doonaa insha allah muddo aan fogeyn inuu barnaamijkaa noo dhammaado si guud ahaan de koonfur galbeedna maadaama ay shaqada wasaaraddu ay hadda gelinaysa sidii guryaasha deegaanka degmooyinka koonfur galbeed loo dhisaa marka aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan oo reer ceelbird iyo maamulka degmadii odayaashii dhaqanka dhibaasyada ay soo dhoweyn aad bay ugu mahadsan yihiin insha allah bulshada waxaa ka muuqatay inay diyaar u yihiin siday loo dhisi lahaa guryihii deegaanka iyaguna diyaar bay yihiin marka markay u baahdeen inaan u nimaano si barnaamijka loo dhammaystiro baahyadoodaan ku nimid insha allahu tacaala waxaan rajayn doonaa in wasaaradda arrimo guda dowladaha hoose iyo guddo aan hil saartay maamul aan suubyowga degmada ceelbird oo meelo ka suganaayo muddo saddex bilood ah wasaaradda ya wadii sidii maamul aan hela lahayti degmada ceelbird ergooyin ka shalgadisan deegaanka hooskooyo degmada ceelbird ya ku sugan degmadaasi taas oo maalmo hadareer la firado ini ergooyinka haxulaan guddiga komishanka degmadaasi maamulo lahaay abshir maxamed nuur mandela k j s t v baydhabo